soomaaliyeer yar aad baan idin salaamaya. Soomaaliyeer yaree aad baan idin salaamaya. Waxaa idin diiday inaa marka meel ay isugu timaadaan saa isku jeceshihiin, ee ay isu dhundhunkataan, ee ay isugu farxdaan. Waxaa idin diiday mar walba inaa saa isku ahaataan oo markaa saa oo kala dhaqaaqdaan aad mataqaanaaye findhicilka iyo intaa uqaadataan aad saa isugu gurtaan, isugu findhiceshaanoo waxay isaga daba sheegtaanoo waxaas ma necebayn. Soomaaliyeer yaree wanaaga ku jooga markaa isu timaadaan muxubada iyo kalgacalka ay isugu timaadeen oo isku aragteen, isku farxdeen, isku degdegtaan. Soomaali ahaan aan idin isweydiin keebaa heer hebela, keebaa heer qulaca, keebaa heer galoola, keebaa heer bakayla, keebaa haddii alla belankeeda leeyahay heer xaaba, keebaa heer mataqaanaaye geeda, keebaa heer wada, keebaa sma weydiisaan. Waa isjeceshiin, waa isku dhudhukataan, waa isku degdegtaan. And I love you da ka dhacaysa meesha walaahi bilaahi tallaahi oo ka yaaba sometimes waxaan isweydiiya to dadkan xanuunka haya waa xanuun noceeya, waa xanuun la fikiran la yahay, way wada bukaan inside bay ka wada bukaano. Saasay waxaan ku wada murugoonaya, waxay la murugoonayaana ma garanaysa. Xataa admika dad weydiisaa tele waxaan aad la xanuunsanaysaan la murugoonaysaan maxay tahay lama hadii la weydiiyo ma garanayaan, mid kaaga jawaabayaa ma jirto. Markaasuu ku meeraysanayaa n waxaa la murugaysan tahay ee aad insaydka uga cadhoonaysid waxaa la yidhaahdaa n ma joogaan wax jawaabay ku siiyaan ma karanaya. Marka waxaan leeyahay ilaahay murugada insayd idinka haysata ilaahay idinka saaro. Wax xumaaloo la isugu yimaadaaba ma jirtee, wax laysku qaqoosadaana meesha ma jirtee. Laakiin intaa yar haddaa fahantaan oo iska saartaan murugada calooshiina ku jirta waa caafimaadaysa baan idin leeyahay. Waana aad iyo aad qumano aad u wanaagsan daga qaadataan oo wada caafimaad ahayn dhammaantiin. Like Hannah that's in a room that I would do. So Hannah, I think he would.